عوا او انو نبت قليه الراي ودي دولته كبد بادني كنا فدنا هلكن خيل دبانو قرنكه جمهوريه سومااليلاند بارلمانكا كاتيرسان او رنتي هلكن اوغ سو قيب غلاي حفله اي او قبتين شعبي سو دورتي خيل دبان كميده خيل دبانادا سي اي isugu mahad celiyaan walaalayaal sa ka war qabtaan caawa halkan waxa ka dhacay waa arin sharci darro ah wuxuuna markay sharci darro tahay waxa mudan in si wanaagsan looga hadlo halkan aan caawa joogno waxaan ku joognaa lix xildhibaan oo hadda idin muuqda iyo xildhibaan imika aan nala joogin toddobada xildhibaan baan ahayn muwaadiniinta reer Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin siduu dastuurku tilmaamay xuquuqda dhaqdhaqaaqa qodobka 22aad ee dastuurka haddaad akhrido isaga si waafiya u tilmaamaya caawa halkan ciidan hor leh oo ciidamada biliiska Soomaaliland ka tirsan ayaa noogu yimi xaflad casha sharaf ah oo dadku isku wareysanayeenna waxay si amni darro ah bay kula wareegeen waxay taasi ku tusaysaa xaqii uu muwaadin ku lahaa in meel lagaga dhacay waxay ku tusaysaa kalsooni darrada iyo tabar darrada awood darrada iyo isku kalsooni la'aanta weyn ee dowladdii maanta soo waajahday muwaadiniin reer Soomaaliland oo meel isugu yimi wax dhibaato iyo fadqalala ay wadaana aanay jirin quruxdooda hablaha halkaa ka muuqday aad yaabayso in maalinka maanta ay dowladdii oo dhan isugu wada timaado ay xoog ku qabsato iyadu amni darrada samaynteeda ay kow ka noqoto horta waa wax inagu cusub ee horta reer Soomaaliland ha ogaadaan taa maanta cidda mas-uuliyad darrada iyo abaabulka iyo ilaahay kuma samadiida ee maxaa la yidhaahdaa amni darrada weyn waddanka ka wadaa horta waa dowladdii laftirkeedii dowladda waxaan u dooranay inay amniga ka shaqeyso umaanu dooran inay amni darro iyadu ku kacdo dastuurkii meel baad kaga dhacdeen xildhibaanadiina meel baa kaga dhacdeen shacabkii reer Soomaalilandna meel baa kaga dhacday arrintaas aniga way isu kay qaban kar weyd shalay toole in kulmiye hablahoodii ay xaflad la yeeshaan si waafiya maantana xildhibaanada qaar markay la yeesheen shacbigoodii sidaa loo galo horta waa su-aalidu ku maqanay bal ka soo jawaaba reer Soomaaliland ha ogaadaan maanta waxa meesha ka dhacay waa fowdo hor leh oo barbilow inoo ah waa inaynu ka kacnaa fadhiga ka kacnaa iska diidnaa heeryadana iska qaadna dowladdanna maanta waa dumay way dunteeye inaynu yur iska nidhaahnaaba waajib inagu ah